walaalayaal waxaa la dhahay nimaan run sheegan beena u kaaysan todoba gafanaa meeshaa martay todoba gafanaa maanta habeenkan waxaan taaganahay madaxweynaha Raila miya imaaday mis waa sidee wixii hore beenbeen ay ahaayeen xabadko oo senata ahoo keligiis ordaa gaariga wad ku oo gafanaan rabaan oo afar gaari wad yaan arki jirni ogaadeen yaaba heri waa kani tobanka oda degooda yaaba heri walaalayaale dowladdu ku soo dhawaada dowladda ha ka qadine ibraahim sheekh oo warkaadaa kaa soo horreey warkaadaa kaa soo horreey inaas wiilgeesa ee tahay dr xasan ha noolaada dr xasan ha noolaada ibraahim sheekh ha noolaada dhibit ha noolaada baraydhacs ha noolaada waa maasintiin nin la jecel yahay unaa sidaan looga soo baxaa ninkeen la rabin nin u soo baxaya malaha waan idin salaagnay martida sharafta leh meel dheer nooga imaatay oy madaxda ah Raila Odinga Omollo as madax u yahay ilaa inta ka hoosayso waan idin aaqabaynay aaqaba unbaad nooga imaateen walaalaha noo yimidaasya waan idin qaadnay kuru waad naga helaysiin alxamdulilaahi dowladdan in ay soo guurguurinayso dowlad cusuban ay soo tahay oy soo socoto waqti badanaan dhagaysanay meeshaan waxyaalo badan gafana senata womareeb dad badanaa meeshaan hortiig mari barsad intaan dhan ama gurmudkiisa idinka la imaateen iyo sidaa laydin kugu soo guurmaday weligeen ma arkin marka nin aqaba hadda askaa toogo ama waa unku siinaa ama waa ku diida hadda waxa waaya waa laydin aaqabay Omollo Raila Odinga Omollo as u weyn yahay dowladdan annaga hadda reer baadiyan iska nahay dadka bari waxaa ka dhaadhacsan eeda mucaarad waay hebel mucaarad waay wax mucaarad la dhaha ma jirta nin walba kursi as doona jaamac iska soo galaba laakiin ha ahaatee xaqiiqaasi kala jirtay xaqiiqadin arki jirnay tan waay markaan waxaa idin leeyahay dad weyna siyaasa cudur ma leh kurahana in lagu dheelo oo lakala gagooyana macno ma leh waxaa un fiican inaan waddadoo ku guurno oon wax qabanna shan kasta oo imaatana shallaayto kuma juri karna bilcaaraan nahay nin aan wax weydinoo naqaana ma leh nin wax noo soo sheeganaya ma leh hadda ninkaa nin aan jirinaa noogala dhigi ilaa nadarta bilciin waa aragnay ee aniga waxaan qabaa khasaaro kuma juri karna waqti kasta dad yahow dhagaha furto ee gafanaha xasan maxamed aadan oo dr fuujo loo aqaano eeya dhibitkiisa iyo sanatahiisa iyo barrey gabadha kursiga u tartami haysa dowladda caanka ahoo quman aan dhisna adakaan aan la kala reebin dadka waxa way dadweynaha si kale wax ugu dhacsan yihiin idoo habeento anin sheekada sii badinayna ma maqlaysa hadiid waqti kasta shilaysana aqli gaabi ay leedahay dhibkeeda ay leedahay magaalada ma isku toosna biyo ma leh waa magaalo district eh oo dc as joogo oo dio as joogo oo ilmo iskuulo bartaan ma arkay waayeelkaa jira curyaankaa jira maskiinkaa jira kareetadaba la islama qaba gaarigaba la islama qaba marka danaystiyaalka aan ka daba herna amjambo tena sawa kwa majina mimi ni fundi natoka wilaya ya huko Kitui County niko na mafundi wenzangu hapa karibu 50 na wanaendelea kuongezeka na kura zetu ni za hapa wanjia na tunajua rais ni nani ni Raila angavana sasa naomba asubuhi hiyo saa tarehe 8 hakuna kukunywa chai, hakuna anjera, ni kuamuka, tukuje tuweke Raila, tuweke Hasani, asubuhi tukuje kukula ngamia hapa ya chere. Tika nimiti wajer bang kahala o nguhala si wahai ujrang. Marka warali al enta kora kofba taktar o gede dat kudawei nai. Basu imadi nin damer aikunun ti basu imadi.
marka walaalow adi wax unbaas daaweysaa daawadaad hor dhulka ma dhicine marka adi dameertii ayga dhuntee ee taktarow idaaweey baas dhahay mid oo jirin markaan waxaa sii macsaraa sii galaasi masara macsara ee baas meesha ku waraabi ninkii colooshaa laga qabtee duurka dis u fiigiba dabeel markaa imaanaysiib dameertiisa hortiis pruf ka dhaaday marka walaalyaal waxa waaye adduunka waa sir sabar iyo mahadcelin sirta siyaasada countiga wajeer haddii idin sheega afar ruux waa soo galeen rab mise rabin dhanaan qaraar macaan afar ruux waa soo galeen Raila Omolo Odinga waa soo gali Dr. Hassan waa soo gali Senator Ibrahim Sheikh waa soo gali Barrey Dhacees waa soo gashi rab mise rabin waxa waaye runta qaraar waaye bini aadanka jirkiisa ma jecle bini aadanka jirkiisa waxay jeceshahay waxa naarta ay jeceshahay jeceshahay laakiin aniga qareer hadhanaanaataan runtaa idin sheegaa waaqlow horta afartaas ruux hadis garab qaadiin waxa waaye dowlad unbaas uun ka qadi marka meeshan waxaa loo baahan yahay ministers permanent secretaries directors waxa waaye markaan alxamdulilaahi alshukrulilaahi anigu fidnay inay fadhi faataxa aan ku furno fadhi faataxa aan ku xirno aan ducaysanno fidna aan ka shaqayno waa noo dhaamaa dowladda nin walba waa arki hayaa hataa habeenkii markaan annaga hurdayna Dr. Fujo iyo Ibrahim Sheikh iyo gurubkaas ayaan ku riyoonaa marka madaas meeshaan ugu baxay dhibka korondiil ay qabta ayaan wax yar ka taabanayaa annaga ma qabno bohol korondiile wood meel maanta nagu filan oo bohola oo maaragtay nagu filan ma qabno dowladda insha allahu hadday soo gasho waxaan ka codsanaynaa gacan midig inaan nagula qabto